naxusuusiyo. Habeen hore annaga 8 habeenimo markay noo ahayd life van soo galay, waxaan idin sheegay Fuad Fuad inuu qabiil u xiran yahay baan idin sheegay. Waxaan kaloo idin sheegay oo niga idhi maxkamaddii dhexdeeda Fuad wuxuu ka dhex idhiyey waraanu wax dembiya waraanu aan geystay ma jirtee anaa dulman oo lay dulmay oo qabiil iyo eex iyo qabyaal laygu haystaaye. Kolley xukunka aad ridi doontaan jaamacadhigow ku adiga iyo cadaaladda iyo sharciga ka imida maahine, waa adigan 15 minutba mar baxaya telefoon diraya waxaad haysid soo sitaa. Horta walaalayaa waa anigi kaloo ini sheegay ninkaa geesinimadiisa waa aniga ini sheegay. Horta ma lay maqlaya maqal ma jiraan meesha. Walaalayaal haddaba arrinka maxaan ku confirmeynayaa Samira Jaamac xaaskii Fuad Allah ka raali noqdee si important baa 2 saacadood ka hor life soo gashay. Waxaan inii sheegay unba inii sheegtay mar hadday maqlo i dhegaysta waxaan aanu inii sheegay unba inii sheegtay soo maahin waayahay. Bonjour waayahay walaalayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan la hadlayaa diasporaga, la hadlayaa diasporagu iyagu itaal kale ma hayaan amba iyagu diasporaga hadda diasporagu waxa weeyaan suutiyaan baa u nahay dadka inaan baraarujino inaan mudaharaano inaan cadaalad darada aan ka qaybin waayahay diasporaga. Maxaan weydiisanayaa oon leeyahay jaapel a tout les diasporas djiboutiennes basées à l'étranger, que ce soit en Europe, en Amérique, et Amérique du Nord, mais chez d'autres en Europe, il m'a dit la kabaka. Kadan a nika du fod am madat ke isku tolki ay u heshiyeen in laga mudaharaado in umada reer Djibouti in la dhiirigeliyo. Midda kale xalay toolaani waxaa niga iriyay xukunkan ku dhacay Fuad ee 2.2 million ah waa xukun message la dirayo oo lala hadlayo ciidamada kale. Samira Jaamacna way ina sheegtay waayahay waraalayaal, maxaa lagu gartaa talis macagaga songineera ah ma fahamtay? Dabyaaqadiisa maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa ereeradan oo kale lagu gartaa, waxaa lagu gartaa walaalayaal cadaaladda laga gartaa walaalayaal. Waxaan idin sheegayaa horta idin ogeysiinayaa Fuad kama qaalisano dadkii hore loo laayay ee si qarsoodiya qaarkood loo laayay, qaarkood la shilqoolay, qaarkoodna daraar cad la dilay bulluqo. Waxaan walaalayaalna xasuusinayaa oon idin sheegayaa maalintii bulluqo xasuuq uu ka dhacayay 21 December 2015 shantii habeenimo waxaan ahaa ninkii ugu horeeyey ee reer Djiboutiya ee soo qoray Facebookiisa ku soo qoray bulluqo rasaas baa ka socota. Ilaahay iska daayo cimrigiisa la raajiyey. Xasan Muuse Arnaaw oo Idris Arnaaw president de l'assemblée iga hore uu adeer uhaa oo bulluqo deganaa oo nin maxaan ku dhahday brava c'est un vrai combattant ayaa telefoon saacad igu soo sheegay. War horta walaalayaal ma lay maqlayaa? Haa,
وحوين ولا ليال فؤاد والنفك اللي أتك ما في عنا ضدك بناء تلس كل لاجي قار وقصولي وكل لاجي يا قار ما فهمتي وحصوقي درار على حصوقي لكن فعل كاكل الدمنو سلعة يدمشدا دمشدا دانتا لكن يكو ما تسنتسكن أم بحكم كان أي فؤاد أي كردين وحبيبي قد الليه محبيبي قد الليه وعيد ماذا كلي وملتري كلي وعيد ماذا قلب كسيدي كلي الظلمسن كتك صن قبيالة دي أحد يا قبيالة دي كلا سرين تا يظلمك يا بادلك يا حارات الغوايو أي مساج أدريان وروح وين ورا علين تاود مالتي إجت علين تاود مالتي أي إجتو عد بحكم قبنا سايم ترو لكن ساسايا دي باصو صوتا لا فان دي لانجات فا لا فان دي لانجات فاميليال باصو صوتا وحوين فواد كما في عنه عيسي هقوبل كسيتي قربة عيسي عديتي عمد فوق عفرتا عدكو هو بيسين دقالها يرصاص تباو كسيسين كما في عنه لكن وحدتكو ايدي ديهين إن أدبولي بفواد أدخل دول شقاي ستان واحد إبكاء الودين وأدخل دول شقاي سنسان مساش باد درسان دات كلاب أود درسان فواد صدح سنات جيلك أكود حي ستان لكن مدبان هورت فواد وهم بليين يا فواد مدبان وهم بليين يا إلا ماتا محكمة دي دحلي دا وحو صوتها غي هاي وردن بيانو آنقلي من جتي قبيلية إحبال لغو حيستا عدالة دربانة كهالي عيدة كهيستي آنيغن أي حيستي لكن صدح دانين إفواد كم مرق فوريسي لياب مايو صدح دان نحتا يوكو إنه دارتان ويدي دين لياب مايو وادر لسو قصبي وعبصون إياه لكن ولا ليال احنا نشيغ ياي وحويان تالت كجبوتي بقلا انيام فوا مركي بقلاد وحو انو تسي عداود او انو هايو انو تسي بهدلك او انو بهدل يو انو تسي وارون قطة صنع قطة صنع ضياو حلق شقيني أون لك لقي يي، أون لسه كهين دري، أو دخالن لقي إلى لي يي، أون لا تهريب يي، أو دل كيني يدل كيني لقسو إيري دري، لكن ضبط داني نسكو قبيل كا دل ك يدل كان أوه الشيء، مد لكن حساب تودك مدرسن، نصر إلهي وامقن، نول بحوك شكتا. نوال بو أود شكتا إلهي باك أود وين ولا ليال وحن نشيغ ياي وحويان أرن كافوات كود عيمات هورتو بحو قسايا عيدا مدى قلب كسيدا مركان الله الله عيدا مدى ما هكوان عركة يبدا ماي ماي إفكتيف عيدا با ما هستان با واسامبول ووح محان كورا هدايا ودنا دا أجانب كا دقالون لقيقاتو لكن عيدا مدى قلب كسيدي ميليتير كان الله الله يا وحويان طبقا سنو يلا ودا بلود إفوال لحكمي وفرين إنيغان إلي صادر يو وفرين هاي إنيغان إلي صادر يو ولا ليال محاد سوغيسين دالي يرادي دالكن إيا دادكن قدشي إيوحو صابرتي ومات فؤاد ما ماتو دنتي فؤاد ما ماتا الحكومه مايا فؤاد علوتني مدن لو هيو ما ماتان ارغني مايا مالتي فؤاد رغني مدي اس اسغو كنيف كدح جرا و فيديو غو صوت ب مالتا مالتا و حسوستا مالك لا حسوسرينا مالتا حسوستا كنيف من موادنا و دلكي سي جو وها ايان درا قالوا سن قروري وإلهي رسولك سأقول ما تجبوتي نقوك لك عسنتهي ولا ليال
waxaan idin sheegayaa wax weyn arrimahan oo kale marka ay dhacaan inaad murugootiin maaha waa inaad farxadaan li'anna maxaad ku farxaysaan waa saasaayada amba tilmaamada amba calaamadaha lagu garto daalimiintu inay dhammaanayaan qabiil bay ku heshiiyeen eex bay ku heshiiyeen dalkii dhannaayay ummadda reer jabuuti ay u soo dhibaatooday dhiig iyo dheecaanka loo daadiyey ee gaalkii caddaa laga eryaday ayay maanta ka dhigteen teheraan ay leeyihiin amba xaafad ay leeyihiin ay ka dhigteen walaalayaal waxaan idin sheegayaa qurba joogta amba diyasporaaga innagu shaqadeenna waa inaan qabsano shaqadeenna waa maxay waa sutiyaan waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan diyasporaaga reer jabuuti ee qurbaha adduunka dacaladiisa kala jooga iyo daafihiisa inay mudaharaado ka dhana dulmiga miskiinka lagu riday inay ka dhiidhayaan taariikhda galaysaa caalamkuna way arkayaan walaalayaal waxaan kaloon u sheegayaa ismaaciil cumar geelle sidaan xalay bay nii sheegay dad baa soo socda dadkaasi life bay soo shidan doonaan waxay odhan doonaan sontoska amba xarhayga foosha xunle khadraxayd baa riday ka foojignaada waa been toddobadan in isku qabiilkaa ee dalkan iyo dadkan u heshiiyey ayaa waxa ka dambeeyey dadkii maxkamadda joogay xalay abeen hore waxa ay sheegayeen jaamacadhigo tobankii marba inuu madbaxay uu telefoon dirayay walaalayaal waxaan idin sheegayaa waxa weeyaan afshir baan lahay horta mid ku bashaaraysta wax yar baa hadhay ilaahay baana og nasrigu markuu ima doono laakiin si foolxun bay noo dhaafayaa si foolxun ayay dalka iyo dadkaba ay u dhaafi doonaan laakiin qurba joogta waxaan leeyahay qurba joogta waxaan leeyahay war shaqadiina qabsadaa shaqadiina waa maxay waa mudaharaado weeyaan aad ku deenoosaynaysiin cadaalad darida ma fahantay iyo qabyaaladda iyo eexda miskiinka muwaadinka ee compatriotka lagu haysto dad reer jabuutiya hadday haystaan maxay kaa dhigtaa oo dad kalandestaan iyo soogoleytiya oo dalkan iyo dadkanba shaqo ku lahayn ayaa haysta oo sidaa u ciilay oo sidaa u cadaabay walaalayaal waxaan rabaa inaan idin sheego waa gabagabo xalay nagtii dhexe talisku shir buu galay waxuu ka hadlayeen ay ka doodayeen waa sontonskan aanban xadhigan aninkan aan ku ridnay maxaa nooga ima doonaa ilaa 12 habeenimo miinigii bay shir ku jireen shicibka reer jabuuti waa runa way cabsoonayaan laakiin waxaan u sheegayaa shicibka reer jabuuti intay cabsoonayaan in ka daran ayay doddobada qof ee qabiilka ku heshiiyey wallaahi ay cabsoonayaan maxay ka cabsoonayaan waa dhagar qabayaal maxay ka cabsoonayaan ummaddan bay xasuuqeen maxay ka cabsoonayaan harti hanti iyo muuro ma fahantay iyo mafaco iyo wuxuu dhaqaaluhu dalku lahaa oo dhan iyo kaa maxaa ku dhahdaayey iyo kaa wicsan muddadaa 3-4 sannood dalka jabuuti bisadii lagu dilayay kaa dilayay cillay joogaan maanta waxa keliyaatay u hadhay inay awoodda un xoog ku haystaan nolol kale uma harin hadday rabaan inay noolaadaan waa haddii ay awoodda ay xooga ku haystaan awoodna ayaa leh ilaahay baa awood leh ayaa waxsan duleeya ilaahay baa waxsan duleeya ayaa wax dila ilaahay baa wax dila hadday wax dilayaan ay wax hadday wax dili karayaan fuwaad bay waa hore dili kari lahaayeen laakiin walaalayaal waxaan idin sheegayaa waxa weeyaan niyadda yaa layska darin
dad baa ku sheekeynay oo dadkani ma kacayaan gaalja lagu xukumay qaab iyo daroog lagu xukumay waa been nasirgi ilaahay baa maqan cashrigeena ka soo dhamaan laakiin saasayadii baan arkaynaa waan guuleysan doonaa insha allah waan guuleysanaynaa dalkeenii oo xorana waan ku laamaynaa oo cadaalad yuu ilaahay noo qoro weeyaan walaalayaal walaalayaal ugu dambeyn waxaan la hadlayaa maxamed roblo ninka la yidhaahda koroneelka maxamed roblow waxa weeyaan tinapatini ta promise laakiin waxaan u sheegi doonaa ismaaciil cumar iyo umadda reer jabuuti ismaaciil cumar intuu dhakhtarka ku jiray ee u jiifay khadraxayd meesha ay joogtay iyo waxa ay qabanaysay ayaan u sheegi doonaa intaabaan umadda u sheegi doonaa midna waa ku xasuusinayaa ayuu maskaxdaada geli safaaradda baari iyo faransiiska wixii ku keenay allah u naxariistay jarnaal yaasiya buu ahaa laakiin middaan umadda u sheegi doona waxa weyn maanta safaaradda baari ee baari ku taala waxaad ku joortaa xaaraan iyo zinaad ku joogtaa ismaaciil cumarna waxaan leenahay war adigu masiibo kale uma baahnidba ilaahay ifku kugu keenay masiibada adigoo jiifo sakaraadaya ayay islaantaadu foox shidaysay ay raaxaysanaysay maadaraya haduwaa la yidhaahdo oo ilaahay nafta noo daayo barnaamijyada oo dhan baa inii soo wadnaa inii soo wada laakiin diasporaga jabuuti dhammaantood yurub america america central america du nord canada maxaan leeyahay france bruxelles war shaqadiina qabsada waxaa loo baahan yahay dariiqda inaad soo joogsataan waa inaad sutiya u muujisaan ninkaa wadaniga ee baylowdka ee todobada caruurta leh ee qabiilkiiyo eexda lagu haysto wanaagga maanta aada fashid beruu ku anfacaa haween walaalayaal mar labaad waxaan la hadlayaa dadka otawa reer jabuuti otawa u badan yihiin miskiinkaa la dulmay ee qabiilka iyo lagu haysto waa inaan u helinaa hadduu alla idhaahdo idee taabaan inagu biirsanayaa waxaan kaloo inii sheegayaa fuwaad maxkamadda wuxuu ka dhex yidhi war ilaahay baa wax dila xadhigani waxaad la wareegaysiina waxaanay qabta maaha hadduu ilaahay qorana aan waa dhimanayaa gabood dhexdeedana wuxuu ilaahay igu qoraan ku dhex cunaa ilaahayna waa ku dhex caabudaa tala maanta iikay ku taagan tahay waxaan kaloo xasuusinayaa ismaaciil cumar geele intaad fuwaad qabyaaladaad ku haysatid ina kaa yar ciyaalkaaga ka yar libaanu ka yar yahay waa kuwii dalkan iyo dadkan laayay yaa ku garab jooga kilimnariti waaweyna asaasaanyadii dadka gabagabeeyey yaa ku ag jooga laakiin ismaaciil cumar geelow inkastoo adiga ilaahay cadaabtaada iyo foolxumadaada ifka u soo saaray tomi khadraxayb maxamed roobley baari mamadu empi ciyaalkii lasoo riday for waxa oo dhan inkastoo adiga ay kugu filan tahayba dhibaato laakiin tuka daran baa ku soo socotaa maalinta qiyaamahaaga uu dhici doono waa maalintu ilaahay ku qaawin doono ay reer jabuuti ku jiijini doonaan ee ilaahay nasri usoo diri doono mid kaa awood weyn ilaahay usoo diri doono walaalayaal dhammaantiin waan idoo salaamayaa shaargareeya cajalada ummadda gaadhsiiya diasporaga waxaan leeyahay
dhamaantiina soo wada baxno. Dadka reer Jabuutiina waxaan leeyahay sabra, waan leeyahay uu soo socda cadaalad, way soo socotaa, xaqna uu soo socdaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.